tiladeedii ku fashilmay sidii uu horeba uga dhawaajiyey markii uu sistemkii dowliga a ku shaqayn waayay wuxuu rabaa in lagu shaqeeyo sistem beeleed sistemka beeleeda lagu shaqaynayaa degaamadeeno kale ay ka shaqaynayaan kama shaqaynayaan degaamada dadka kale ee westland ku nool dadka westland waxay leeyihiin mc h o dadka westland waxay leeyihiin dekede iyo bordar dadka wesland waxay leeyihiin waxa weeye -wohailai ilo wax soo saar dadka eswesland waxay leeyihiin dawlad iyo stabalid iyo booliise u kala dambeeya laakiin haddaynu nahay reer eslando waxa weeye waxa loo soo jeestay in innaga laynaga dhigo goobo jamhada ku dagaalamayaan inaynu nahay si loo nabaadguuriyo degaamadeenna nabaddooda si loo nabaadguuriyo dhaqaaleheenna si loo nabaadguriyo da'yarteenna si loo nabaadguuriyo taladeenna marka aynu taa leenahay ee dadka reer eselando aawa iswada gaadhsiiya arrintan oo muhiim ah waxaan marka hore rabaa inaan halkan ka muujiyo dareen cadro leh oo ku wajahan aflagaadada qaawan ee ka soo yeedhay xusbiga ucud ee saldhugeedu uu yahay ee dadka somaliland bary waxaanu ku magacaabi doonnaa sslan eh sslan somaaliland baan ku magacaabi doonnaa waxaynu maraynaa iminka dadka eslando iminka waxaynu maraynaa dhulkeennu in laga dhigto biyihii caalamigahaa ee aan la kala lahay. lahayn war waxaan la hadlayaa dadka reer esland baan la hadlaya dadka reer bari baan la hadlayaa oo ay arrintani dhibaysaa ma dhibayso nin xuno aan waxba ahaynoo xayrhla mariyey oo wasiir laga dhigay ma dhibayso jahil xuno xundhir weyn oo aan weligii digaaga cuninoo hargeysa xidhibaan loogadhay ma dhibayso war arrintani waxay dhibaysaa dadkeenna deegaanka ah ee reerbari bay dhibaysaa war sida ucud inooga dhawaajisay wnoewxa ucud inoo sheegeen inayihiin reer galbeed so dhowoiad dinaaramedwaanus dh war ucud waxay inoo caddaysatay inay tahay reer galbeed waxaanay yidhaahdeen waxaanu fulinaynaa dagaal dagaalkaannu fulinaynaana waa dagaal laga bedelay magacii dawliga ahaa waxaa loo bixinaya jamhadaha bariga ka dagaalamaya iyo jamhadaha sc oo islaynaa manaa waxae reer bariha laysu caseeyo inaguna shidaalrasaa waa helnaa helo deeqayladana naga dayalaya iyaguna kontaynaradoodii waood ha kala rartaan

reer barow intaynu soo kaxaynoaanoo ka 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 so nonoobaa luqadii reer galbeedka sagaal nooc lanoogu qaadanaanagangaa nagu soo dhirbaao mar nacas reer galbeed inalaoadufansaliid o bartilmaameed been inoo garaaco mar siir reer galbeed laynagu yururiyo maraaisaqnoooo gaadaqmusladbanahaysata reer barow biliis caaw aan ismaqallo reer barow biliis caawa aan ismaqallo doorasho dhici mayso waa caddaan ucud wuxuu inooga dhawaajiyey digniin mutaxadiriin ah oo ku wajahan sidaa mawaaqifka ay u wada haystaan isaga iyo kulmiye kulmiye wuxuu isticmaalayaa siyaasaddii lukuud ee ahayd qaybi oo sixir qaybi oo sixir oo dil dadka la sixrayo la dilayo la baabiinayo la ysugu tegayo la mashquulinayo noloshoodaiyo <muchos> deegaankooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo mustaqbalkooda la baabiinayaan waa innaka waa arinta keentay ninkii madaxweynaha inoo ahaa iyadoo aanu ummadda u sheegin sababta keentay ammaandarada sool iskadaa ka soo bixista soole sababta keentay ammaandarada sool sababta keentay in sool xabadi ka dhacdo sababta keentay in ciidamadii somaaliland ee burburay ay u dhacday loo sheegi waayo markiiwu ogaaday inaanu reer barigu ahayn dad sidan lagu sii haysan karo ina biix uxuu ku soo tashaday reer bariga in loo kala tago sida loogu kala tegayaan waxa weye boqol baawiro madmado baa layna dhidnac dhigayaa waxaa layna leeyahay dawlad ba halkan inoo degan haye ddadkalanaaan waabeoaaasuugagbalagu soo rgwareaaa reer barow maynu wada hadalla sida ay xaqiiaduuu jiraan maynu ka wadahadallaa reerbarow anigu xildhibaankiina waxaanu aqaanaa jikin xalaal waayo ninka xildhibaanka ah ee reerbari kalaascaanood ka soo baxa ka caynaba ka soo baxa

neefka ariga ah ee burca maanta ninka reermiyga ah uu ku soo cashuurtay berberena berita cashuur bay ka rabtaa waxaa weeey dekedii dadka ku wada lahaa shan sannadood lama arag heshiis la galay oo inta lagu noqday yaooaadekedda waxaa laga ansixiyey baarlamaanka baarlamaanka markii laga ansixiyey xereerbaa qiyaaxaya sistemka cashuurta loo kala qaadanaya iyo horumarinta iyadoo aan guddida joogtada ahay xaaladaha deg degaah ee baarlamaanka la marin in adaratuur loogu tago manijarkii cimaaraade laga kareeyey degedda oo la yidhaahdo xaalad dagaal iyo argagixisaanugu jirta shanta sannadood oe soo socota lacagteediina soo sii oo la qaato oo dawladdii aynu dowladnimada ka sugayn markay dowladnimo inagu wda kariweyday madax dhaqmeedadoodii iyo beelahoodii a inoo soo dirtay si ay dagaal qabiiliya inoo sii geliso inoogu sii hayso si caruurteen io awlaaden iyo deegaanadeena loo curyaamiyo mustaqbalkooda reer barow waxaynu garaacaynaa waa jiraa nin iyo dhif ama dad inagu fekera oo reer galbeeda oo arkaya dhibaatada ka taagan bari arkaya way jiraan laakiin khusuusatan inta caqligoodu waxaa weeye reer galbeed maanta hor joogtaa way ka midaysan tahay ilaa in la hela nin daaquudoo reerbari oo hargeysa ay ku haystaan iyo ilaa iyo reerbarya inuu ahaado maxaabiist reer galbeed u xidan oo waxa weeya ninka xildhibaanka ahe reer burco marka uu shiikh ka dego waa inuu isu haystaa inuu siliggii marykanmexica ka soo dhacay oo uu hadda maraykankii galay

iyadoo aynaan waxaweye hadii saddex gaaaalaba gaaoo isuham hadday isku dhacaan aynan waaee ilaa burco toban dhaawac oo qof meel la dhigo ooaa emersentoo la dhigo aynan lahayn iskadaaasbataalla bareefadaao jaamacada loo samaysta iyadoo aynaan lahayn mch <muchos> iyadoo aynan lahayn iyadoo aynan lahayn hayado loo tababaray gurmadka degdega iyo masuubooyinka caalamiga aynaan lahayn iyadoo aynaan lahayn xaquuqda deegaamada kale leeyihiin oo gobolladeennu i c iyo d yo b yo e wada yihiin iyadoo aynaan lahayn xuquuq joogtaaho maadaama inagoo aynu nahay kuwa karayshkuu ka taagan yah mar walba aynaan wax xaquuqa lahayn ee ay xuquuqdeennu tahay